بحو او لا يراهدو موسى بيحيو دقالك جوجي عيدا كان كسو صار ديقانو دقائق دا هذا جوجيو فولي دقائق امركي هذا اي جوجيو عيدا بيشا دول عيدا بانتا اي معادري معادري وانا خذ الله خصوصا طبعا وروا وانا ان خذ عيدا كان لقى سو صار ميشا عيدا كان مركا ميشا لقى سو صارو الى عيدا كسمد ما وانا خذ تجي اللي ديقان اخترتنا اساقو لو خصوصا طبعا بتجي اي اي عيدا كدول اساقو بتجي deegaanku isaa qeyd urbaahan ku wada degaa ciidanka hal la geeyo meesha la yidhaahdo ma yimid cayd hal la tigi geeyo cayd marka qolo la walba geeyo xarunteedii bay iyo inaari dhegaysa saldhigyadoodii joogaan ciidanku war weligoodba saldhig ha joogaan waa afaayo in dhulka dhul bahanta laga soo saaraan ku dhahay waa in gobol waa nin hadalka ii yara daa inaadeen wax waa mikrofoon waan kuu dhiibi bee eeg waxaa la rabaa in ciidanka meesha laga soo saaro marka waaye la ku soo socda saaro waxaa la rabaa waan yahay ninkan guud ma galaya ninkan waa inagu cusub yahay warqadka maad ka yara gelisaa fahfaahiye khadka ka hay maad warqadka muud ayuu mar dambe gaadhay ku iyo socda yaadeen fahiyo aad muud inaad kusoo hadal gudbi aad lahayd ku soo dhacay fahiyo ah faahinta dad si aad ugu rag hadal ka sub meeshu waa la wada joogaa la isla dhigta hal la isku anu leeyahay idinkuna nuur xasan sidoo inaad ruuban u diinaya ninkan waxaan ka rabaa nuur xasan may anu waxaan walaalayaan rabaa inaad dhigisina dhigta qof sidaan kasto baa la isku keenay Somalilandera anu waxaan rabaa qof kasto Somalilandari waa inuu beritoole gobolada gobolada laga wada mudaharaado waa in Hargeysa la iskugu soo baxo waa in Buurama la iskugu soo baxo waa in la iskugu soo baxo Burco oo lagu dhaho la ya Musa Musa no lagu dhaho dagaalka jooji ciidankana soo saar dadkan ha loo diro cuqaal salaadiin ha la ballamo ha lagu ballamo shir meesha lagu heshiinay ha lagu ballamo kadibna ha la heshiiyo wixii dhintayna ha la kara aaso magtoodana ha la bixiyo ha la isku yimaado hadii laakiinse muuse sacabka run loo waa tumo run hadiraa wuxuu yidhi diktaatooriga dadka sacabka u xabadan tumo la buuri isku dadka beera muuse hadii kale miyo beritooriga hadalka ka baxay diktaatooriga daba u tumo wariyaha hadalka ka baxnay oo muur waa gal run waa run madam Somalilandia muur waa gal hadiyo raayo waxa meesha jirta faahiyo faahiyo atid soo yaa inta xukuumadda Somalilandia la waa saaxay hadlaya soo noqday taasaan rabnaa saaxiib yaal hadii kale anagu waa naga baxnay waaye faahiyo ama soo baan ku xukuumadda walaal aan ku caawinaynaa jawaabi aan ku deegaankayga oo jawaabi soo kuma qaadanaynaa dhanno walaalo es rabnaha naga baxdaan dhahaynaa beritoole saaxiib okay ku soco ugaas sow waa sax ku soco ugaas haddaad ima waa qabto fikir xaqa kaago faahmo daily re aabti cil tire ku waaye soco khadka ka ergo go'ayo ku soco horta cil tire barasho wanaagsan walaalo fikir kaagaad hadashay hayo walaal fikirkiisu hadla cil tire saahiya aniguna salaamu fikirkaygan aan iyo dhalinyar ahaan ahaad iyo aqooy ahaanba aan ku hadlaya walaal kow dhe maanta muuse biixi lama qabo ama madaxweynaha qaranka jamhuuriyadda soomaaliya lama qabo fikirka in dagaal wax lagu soo dabaalo uu had oo maatada qaxasa iyo dhibaatada maanta jirta iyo intaasoo dhibashada labada dhinacba ka dhintay in uu dagaal la qaado ma ogeliyo saacadda aan joogo walaal wallaahi oo billaahi oo tallaahi saan u damqanaya ilaahay unbaa og taxigta taa uu leeyahay anigu somaliland manihin ciltiri leeyahay waa fikirkiisa taasi oo diidi maayo marka gunti hoos dhaca ceelka gunti soo dhaca horta ugaa soo meel maanta marka ree ugaa baasha soo meel qoladay marka ka dhul baxantee ugaa ba qoladeedina ree ma ku maqlaya saaxib ciltay si fiican ciltay ninka kula hadlayay ee dooda aad isweydaarsanayseen faahiye ninka la yiraahdo weeyi ay faahiye ugu qoran tahay ciltirana waa ninkan qolka iska le marka ninka faahiye aad u jawaabaysaa sidaa adiga waan hayso ogahay kaaso waan u jawaabay waan u jawaabay waan si fiican waa tan la socda walaal faciil tiray marka faahiyo wakiisu hadlay ba qori qurbaha qulbadoog dibadda ka imaado iyo jirjiraha ka soo galo xagga qulunjiga soo bara sababka uu weeraro amba wuxuu doonaa sameeyay waa fikirkiisa kuma diidani ilaahayna Soomaaliland isku wada duuban cadowgeyga badana ilaahay horta halkay iga soo celiyo dagaalka ayaa dhibaato dhacaya saacadda aan kula hadlayo socota xabad u dhacaysa oo maxaa la yidhaahaa maayirku iyo xildhibaanadii golaha deegaanka hadleen mar dhowey tole ay hadleen horta ilaahay ha qaboojiyo wixii waan la ee culuma la ee aqoonyaha la qurba joog la ee ganacsatada lana waxaan xaggan uga xagga ka faa'iideysanayaa inay gacan wada jira aanba madaxweynaha uu caqli celiyaan
la hadlaan oo dagaalka la joojiyo miidadka la kala aaso dhaawaca la daweeyo wixii hadal ee amba garan ha noqdo amba go'aanka ay soo saareen toddoba qodobka koobnaa ha noqdo wixii la bedelayo amba wixii lagu heshiinay ha noqdo ee sool waa Soomaaliland waa gobol Soomaaliland ka mid ah marnaba kama maaranto amba awda ha noqoto istiid ha noqoto amba bahashi maxaa la yidhaahaa qolooyinka khaatimo istiid ay ICC ha noqoto Soomaaliland waa mid waa qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland koob iyo sagaashkii baa lagu wada heshiiyey taana nabad baa lagu wada joogaa cadow baa nagu dhex jira marka dhammaan waxa soo jeedinaya miidiyaha u soo jeedinaya dadka inay dhalinyarta amba rag iyo dumarba caddo yeenay na qaadin arrimaha ciidanka ayaa laga hadlay arrimaha ciidanka ayaa laga wanaag la isfarayo halkeega wanaagka la isku furo wixii xumaanacay waad yaaba saab markaad miidiyaha dhex gasho amba TikTok aad dhex gasho dumarka iyo sacaaya rag iyo sacaaya qadiyad meel aan mi qof walbaaba meel aan meeshi ahayn ayuu maanta ka hadlaya maanta waxay noo gudboon dadka dhibaataysana qaxay ilaa reer buldaan laftoodii abroorihii ay gasheen $600 guryaha kaga karaynayaan si dadka loo soo celin loo samayn lahaa miidadka la aasan lahaa muuse biixin waxaan halkan uga soo jeedinaya madaxweynaha qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland iyo taliyaha ciidanka qaranka wasiirka arrimaha gudaha iyo cid walba khuseysaba in dagaalka labada dhinacba la joojiyo oo hadal lagu soo dabaalo iskaarf lagu soo dabaalo cadowga iyo khawaarijta iyo argagixisada ay noogu dhex jirtana gacan bira la iskaga qabto aad baan idin salaam dhammaantiin aad wixii su-aal ama jawaabid lana waa niga baxay cidii kale kusoo dhawaanaysa cid okay Soomaalilander soo murti ku bax aad baan Soomaalilander siyaad abdu ku soo Soomaalilander ugaas ku dhameystay siyaad no soo cid okay Suldaan oo yaro joog Soomaalilander ku soo way saaxiib aad baan horta dhamaantiin bay idin salaamaya horta labada nin waxay ka dhawaajiyeen in Muuse uu arrinta isagu wado ay dhaheen Muuse waa in meel walba laga banaan baxaabay ahayd oo la yidhaahdaa Muuse dagaalka jooji odhiya horta meesha waxay idaan taabanin waxa la yidhi haddii nabarka ma garanaysaa guudka laga dhayo hore aan boogta la gaadhin horta ma dhaymo iyadoo aan cidi dhiman magaalo burburin dagaal la qaadin dhiig aanu tuurmin dhaawac aanu jirin ayaa la yidhi iyo wax walba wada hadal aan ku dhameyno wax waliba wixii dhinta way dhinteen wixii dambe sideen u hagaajin lahayn haddii magaraansaad reer tihiin sool iyo daraawiish hadda tihiin aanu wada hadal ku dhameyno wixii dhacay aan dowladda qabta wixii dambe sideen u hortagi lahayn aan falo ugu qabanno wixii dambana aan falo ugu qabanno waxa la isugu yeeray isimadii waxa la isugu yeeray madax dhaqameedkii waxa loo ogolaaday cid kasta oo sool ama hore ha uga maqnaato ama meel kale ha uga timaaday soo geliyo arrinta waqti baa la siiyey waqti qaata lagu yidhi way ku darsadeen waxa lagu yidhi aayihiina ka tashada oo nabadda oo lagu booriyey oo lagu yidhi wixii meesha yaalla ee aad magaraansaa tabanaysaan oo dhan waanu dhamaynayna arrinta maydan taaban Muuse Biixi haduu maanta ku bilaabi lahaa isagoo aan dad ku odhan shira isagoo ku odhan war arrin xaala soo saara isagoon ogolaan cid kasta oo tala wanaagsan ka keeni karayso haday isimadooda tahay iyo haday cid kale tahayba sool gudaheeda uu ku bilaabi lahaa anagoo dee reer Burca iyo anagoo reer Soomaaliland war ka soo horjeesan lahayn in dad lamblaayo iyo in dad magaraansa meesha la yiraahdo laakiin meesha waxa taalay wadaarkayseen garaad kasto hadlaa wuxuu ku iclaaminayaa xulaha dagaal baan u iclaaminaynaa qof kasto soo gala wuxuu lahaa qori FK baan wax kaga saarayna aan iska xoreyno isaad aan sidan sameyno taasina waxay u ekeyd waxa weeyaan in dawladda magaraansa ay saaqnacayb iyo magaraansa dawlad nacayb ay meesha taagan tahay taana maydan taabanin nimankiina leh Muuse Biixi magaalo walba laga soo baxo ha la magaraansa la muuno waxaad ogeydeen iyadoo waqti dheer badan lagu daray magaraansa shirkoodii oo ay muddo badan qaadatay maalinkii isniinta ay iclaamin lahaayeen subaxii inay kaahin iyo wasiirada nimankii ilaalinayay in loo soo yimi in la laayay oo halka xabada ay ka bilaabeen taana waad ka waraysiin waad ogeydeen taana maydan taaban mar walba ciidamada Soomaaliland iyadoo meesha argagixiso ku dhex jirto iyadoo ay ciidamo kale oo shisheeyay ay magaalada gudaheeda ku jiraan taa marna maydan taabanin markaan iyo aan waxaan idin sheegnaa mar walba Soomaaliland iyadu
waxay u taagnayd sidii nabad bay u taagnayd iyo sidii sool ay nabad u hanlayd u xasinoolaan lahayd. Laakiin rag garaadada laftirkooda waxay ku taliyeen in dadkoodu qaxaan, in dagaal la bilaabo, in maatadii iyo ciyaalkii iyo dadkii waaweynaa iyo wixii isdhex taagna la yidhaahdaha lagu dagaalamo. Meesha waad arkayseeno garaad iyo ama qof ma garanaysa madax dhaqameed oo howeligeed ku taliya arintaa lama arag. Soomaad garan meeshanan iyo in dabada laga riixayo dhammaan caalamka oo dhan way ka warhayeen iyo cid waliba oo argagixiso hadday tahay iyo haddii dhulbahanta lagu shaqaysanaya gacmo shisheeye ay tahay inta waa laga warhayay. Dhulbahanta wuxuu ku dacwoonayay waa nalalaaya, dadkaygii baa lalaya, ayagoo isimadu dhex joogaan ay ku dhex jiraan miyaanay islaynayno aanu dagaalku dhexdooda aanu ka jirin. Iyadoo taasi jirtay Somaliland war wixii dhacayba dushaanu ku qaadanaynaa, wixii dambena waanu xalinaynaa. Soomaadan garan markaan iyo soo dowladda Soomaaliland mar walba iyadu waxay ku jirtaa dadkeeda inay laysa dooni mayso, mar walba wanaagga iyo magaraansa iyo nabadgelyada ayay u baahan tahay. Soomaad garan oo ay mar walba ku dhawaaqaysaa, laakiin daafac waa dad ku jira, waa dad marka meeshooda iyo xarumahooda lagu imaado isdifaacaya weeyaan. Qaxitaanka maanta la qaxay iyo waxaasoo dhiiga ee daadanayana degaraad jaamac baa ka mas-uula oo bilaabo yidhi ha la dagaalamo. Maalinkaad oran lahaa war nabadaanu qaadanaynaa, Soomaaliland waxaanu ka tabanayno, halkaasaanu soo dhiganaa miiska, haddii la diidi lahaa oo waxay tabanayaan loo qaban waayi lahaa, dee annagoo dhan waan kasoo horjeesan lahayn war raggaasi waxay tabanayaan, dee ha la siiyo waxaasaa ka maqana, waxaasaa ka maqana, waxaasaa ka maqana, waxaasaa ka maqane, ha loo qabto ayaan oran lahayn. Soomaad garan laakiin meesha inta argagixiso hoosta laga soo watay, inta gacmo shisheeye la soo geliyey, inta war dagaal baan ku baaqaynaa, dagaalna wuxuu yahay waa la garanayaa, in maata ku qaxayso, in hooyo ilmaheeda ku waayeyso, in lagu dhimanayo, in dhinac waliba lagaga dhimanayo, dagaal waa la yaqaanaa. Soomaad garan maanta runbay wanaagsan lasacaan wanaagsan bay maraysayeen magaraansa markaan iyo nimankiina hadalka waan ka baxaya saaxiib, hadalka waan ka baxaya niyo hal mid umaa sii oranaya nimankiina la meel walba ha laga soo baxow, nimanka waqti baa la siiyey waxa lagu yihi soo shira. Maantana haddii ay nabad doonayaan iyo wadahadal iyo wixii magaraansa waa diyaar bay mar walba Soomaaliland la tahay, oo qodobadii lasoo saaray maalinka dhowdi ku jirtay, mar walba Soomaaliland waxay diyaar u tahay inay arrin wadahadal ay ku xaliso. Wadahadal mar walba Soomaaliland diyaar bay tahay haddii xabadda la joojinayo. Laakiin arrintan aad muuse dusha ka saarasaan dee joojiya, nimankiina lala muuse ha lagu yidhaahdo muuse waa digda maahay, waa muuse waqti buu siiyey, muuse keligii dalka uma taliya, dalka waa loo wada taliyaa, oo waxa lagu yidhi war soo shira oo cid waliba waa ogeyd. Markaan iyo arrintan muuse meesha maarata ka saaran iyo muuse ninka la yidhaahdaaye waa madaxweynihii qaranka loo doortay, Ingiriiska waxaa la dhahaa waa commander of chief, waa ninka ciidanka maamula madaxweynuhu, madaxweynaha dalna dagaalka geliya, dalna dagaalka ka ilaali. Ee muuse aabaha maaha, horta taa ogu adigu hanoolahadni siduu adiga aabaha muuse iyo aabaha la hadlayno, waa madaxweynihii qaranka. Hadduu maanta ciidanka amar siiyu dhaho ciidanka soo baxaan, way baxayaan. Hadduu maanta ciidanka dhaho dagaalka wadana, way wadayaan. Horta taa waa inaad fahantaa marka hore, inaad halkan iska timaado ood mikrofoon iska soo qabsato oo dadka afka daf iska tidhaahda anoo dowladnimadi waxba ka garanayn oo isaaqnimo uninku wado iska ordaya, way waxaad Soomaaliland ummaddu u nacayso dadkuuga cararayn. Anaga mid ku qabsan karta ku qabsan kartaa madaxweynaha horta yare sug maanta dhawaad hadday samuud waa kaaga jirna ku dhegeysanayna saaxiib, had la gubanaysaa hadda waxaad nagu tidhi muuse iska daaya dalkan baas ayaa maamulo marka majin baa maamula ayaan la hadalnaa labada dacalba kusoo dara isimada maxaad uga reebaysaan isimada maxaad uga reebaysaa eeg arinta isimada maxaad uga reebtay waqti ma lihiwaan gelayaa isimada adigaba aabaha maaha warye inaad ermuud yara gal Soomaaliland inaad ermuudow anaku garaadada dhul bahante umaanu dooran xil Soomaaliland. Garaadada dhulbahante waa ragga dhaqanka, waxayna matalaan beesha dhulbahante. Garaadka dhulbahante gada buursi ma matalo, isaaqna ma matalo, majeerteenna ma matalo, ogaadeenna ma matalo, mareexaanna ma matalo. Wuxuu matalaa
danta iyo danaha beesha u dooratay ee dhul baantu metela koob 14 garaad baana yimid magaalada. Raggaasi waxay ka tirayeen taladii tolkood. Raggaasi magaalada laascaanood maalintii imanayeen laascaanood oo hees laga daaray, laascaanood oo roobu da'ayo, laascaanood oo aroos ka dhacayo, laascaanood oo barwaaqa oo roobku sidaa ugu da'ayo, oo dejaadka la cunayo, hilib geelka la qalanayo, barwaaqa oo Soomaaliland may imin. Hadalku waa inaad fahamtaa. Raggaasi waxay yimaadeen iyagoo ciyaalkoogiina la dilay, hablahoogiina la dilay, waxgaradkoogii la dilay, aqoonyahankoogii la dilay, mutacallinkoogii la dilay, oo dhiig meel u yaallo ayay raggaasi yimaadeen. Ee may imin laascaanood oo bashbash iyo barwaaqo ka jirto. Waxay yimaadeen laascaanood oo beesha dhexe ee Isaaqa la yidhaahdo iyo Gedebuursi ay ku wareegsan yihiin ayna u dowladaynayaan ayay yimaadeen. Horta marka koowaad waa inaad wax fahantaa. Raggu markay yimaadeenna way tashadeen, way shireen. Shirkooga xukuumaddu way ogolaatay, Muuse Biixe way ogolaadeen. Rag aad taladii u ogolaatay inay shiraani waxay soo go'aamiyeenna duuduub waa inaad ku liqdaa saaxiib mina daray. Saaxiib Cabdixabe looma qaaday saaxiib, waa inaad liqdaa, waa inaad isku sii daysood bilaa kiniin liqdaa. Xal loo baahayay? Xalku muxuu yahay? Waa argagixiso iyo Al-Shabaab baa la keenay iyo waxaasi waa huuhaa. Waxaas dadka lagu maray habaabiya saaxiib. Argagixiso laascaanood maalintun mudaharaadku ka dhicin horteed miya lagu sheego? Xamaanta loogu sheegayaa oo maanta loo argagixisa taalla. Haddii argagixisada la rabo in lala dagaalamo, burca ayaa ugu wadaada badan Soomaaliland oo duurka laysa seexiyaa, oonan la heesin, oonan gabadh la dhukan, oonan gabadh gacanta la saarin, oo 24 saac xitaa hal hees xitaa laguma qabto, xitaa lagama heeso burco. Di argagixiso laga hadlayo horta waxa Muuse Biixe waxa uu fiicnaa waan kuu dhiibayaa, baan hadalkooba kuu soo koobayba. Horta burca u baahan in argagixisada laga sifeeyo. Hadduu Muuse Biixe rabo inuu argagixiso la dagaalamiyo Maraykan, halkaasay joogtaa maa kule midha. Ee waxaan rabnaa inaan hal qodob isla fahanno. War madaxweynaha dalka isagaa loo doortay. Madaxweynahani waa nin Isaaqa ana nin Gedebuursiyaana, niman tolayn noo dira. Nimanka aynu la dagaalamaynaana waa niman daarooda. War raggaasi dalka waa inala leeyihiin. War raggaasi waxbay towdeen. War wixii shalay adoo Isaaqa aad siira ka dabatay dowladdii dhexe Soomaaliya ee aad siyaad barra ka tabatay ayay raggaasi tabanayaan. Raggaasi waxbay diidan yihiin. Waxay diidan yihiin. Raggu waa ragga la eeg, uga soo bax deegaankooga, ciidanka soo qaad, deegaanka Isaaqa keen. Soomaalilandu dhiman mayso hadday laascaanood ka soo baxdo. Haddii xitaa dhulbahaynta Soomaalilanta iska diido, inteenna hadniba Soomaalilandba iska noqon karnaba odhahayna dhulbahaynta ina diideyso maahaye, inteenna kalaaba Soomaalilandaba wax weyn maaha. Ha laga soo baxo ciidanka, markuu ka soo baxaana ha lala fadhiisto oo miiska wadaxaajooda ha la fadhiisto. Haddii aad taa diido soo maaha eg Soomaalilandaru, haddaad taa diido ood qiil ka dhigato ee dhulbahaantaana soo weeraray, ciidanka xoriyooga iska jooga xafad lagu furay waxaa dad ka sheekayso, Soomaaliland waa u dhammaanaysaa. Anaa kule Soomaaliland waa u dhammaanaysaa. Gobolka awdurna xabad baan ka bilaabaynaa. Muuse Biixe wuu caddaystay inuu markay qabyaalo tahay berri hadduu dhulbahaanta u dowladeeyo, ana berritoolu ii dowladeynaya oo ninkeeda Buushiye saacad. Aniga waxaad dhulbahaanta ku samayso ana sekin baan ahaanaya. Adeer waan isla qaanaa habeenaynu isku been guurin Isaaqow, runta aynu iskula imanno. Dagaalka ha la joojiyo, waa la joojin waayo Soomaa. Gobolka awdal xabad baa laga bilaabaa, waa laysdilaa, badhasaabka waa dilaynaa, dowladda hoose waan la wareegaynaa, gobolkeega waan la wareegaynaa, deegaanadeeda waan la wareegaynaa. Calanka waxaan ka taagaynaa awdal isteen, ama cirka gal, ama samada gal, ama oy kaal. Anagana diisan ugu sheegtay waaya daba kabaxa xiriirada ha noqdo ninka waxa weeye qolka lee ciiltire saaxib waanu jawaabiya oo ka baxaya
هذا وانو جواب يوم كبح يا علترو كسعو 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 ان هرتني او نيكاني وحان سلا سي حكمه يسن بو وحو غاد ليا مغراسا ماركي موسى بيخي ما ابها يا حبل سو بودي موسى بيخني او مدحوينها قرن كويان ومدحوينه نويان سماد قرن ان هرتا نيكاني دور ميلود بو دين دور ميلود بو دوقيهو سي سي علميسنا مو هادلين سي دينيتنا مو هادلين ان اسمادو نيو اسمادو wad cadaysatay horta isimadu adigana abayaasha maaha waxba dabada hagelinin madax dhaqameedku waxa weeyaan inay ku taliyaan wanaaga oo meel walba looga soo tiliyo war wanaaga qaata war joojiya dagaalka maanta wallahi billahi tallaahi inaan been ku dhaaranayna qof kasta oo ku dhintay laascaanood kara jaamac baa lagu leeyay waxa lagu leeyay iyadoo lagu leeyay wanaag qaado uu dagaalku baaqay iyadoo lagu leeyay war dalkaaga u tiriyo dadkaaga uu dagaalku baaqay Soomaad garan dagaalna waxa laga faa'iidaaniyo weeyart maanta hadii ay doonayaan rubahanta in magaraas nabad lagu wada noolaado wax qaybsi Soomaaliland la wada leeyahay tabasho haddana haday ku dhawaaqaan Soomaaliland xabada bahdii rido anaga aban anaga ka soo horjeedna mana sameeyneyso Soomaad garan arinta argagixisada aad ka hadashayna argagixisada meel walba waa tan lagaga hadlayo Mareykankii baa soo sheegay koo waan tirahaa magaalada dhexdeeda lagu haya watalabada waxa jira burca la siixiya 12ka duhurnimo war burca ana jooga wallahi billahi tallahi dumarkan ku dhig dumarka hadii ay doonayaan bikowda habeen maalka samreyan gasan qofna saa u eegi karaan watalabada waxa jira gabadh lama dhukan karayo gacanta lama qabsan karayo war wax ilaahay ka reebay inuu nin weyn baatay haddii qof islaam ah toom garan sa macnaha diinti bartay diinta aanad baran ma u maleenaya kuma hadashan waxa heestu waa macaasi weeyaan gabadh ina taabato nabigu xadiis waxa uu ku sheegay saxaxa waxa kaaga khayr badan in halka madaxa mid musaabiira lagaaga garacaniyo waxa xadiiskaas waa saxniyo samad garan xabad musaabiira in madaxa lagaaga garaaco naqtul naqlatu min xadiid ayaa kaaga khayr badan in aad gabadh gacanteeda qabato dhunkashadeedana iska daa qofniyo diintu ku yartahay baad marka anagu heesahana waa naga mamnuuc dumarkan la qabsanayo iyo waxaan ina diinta islaamkaba waxa weeyaan waxay ka tahay waxa aran weeyaan oo hal marba qofka loo baneeyo waxa weeyaan waa marka uu gabadha guursado Soomaaliland hadii dagaalka lagu wado way wadaysa hadii ay nimagaas dhahan war nabad dib aan u qaadanina wal qaadanaya awdalna iyo Soomaaliland bay kamid tahay sanad solna Soomaaliland bay kamid tahay cirkan iyo jex soo dumiyaad gulayna Muuse habaarna waxa kaga tarmaysan dagaalna waxa kaga qaadanaysan wakaade da aqliyad diirad babloodeena der aqliyad diirad lagu yaqaanay un baad hadda bloodo intaad u baahan kuna hadal yirada ana wate suldaan oo laba nin kooda xeerane yirada inaad suldaan oo laba nin kooda xeerane inaad mu diira gal waa kaaga digaya buur wadaa ma kaaga digayna waa soo dhamaysanay ba brother adaa ma kaaga digayna soo dhamaysanay anu kelmadaas ayuu balaba qadab min ku cayri waa ex safir nikra ciil tiro imanka inanka waa inay Soomaaliland Soomaalilander boota inagu barragsaday Soomaaliland aynuna waxaanu diidanay khaladka socda hada bal fiiri we no soo galay Muuse Biixi waa madaxweynihii waa in eedayna waxaanu nidi Muuse xilka ama iska dhiibo ama dagaalka ha joojiyo wixii nagu leeyahay garaadka ayaa dambi galay Muuse dambiga ma leh sabab garaadka bilaabay buu ku leeyahay dagaalka Soomaalilander nimada inankan Isaaq ee Soomaalilanderka wataa wuxuu u yaqaanaa bahasha Isaaq qalbiga Isaaq baa kaga jira eg dhul bahantina taas u fahansan yahay gada buursina taas u fahansan yahay marka waxaa la rabaa in Sheekh Rusheeye loo yeedho aniga Soomaali Nabi Maxamed baan hadda la hadlayaa yarkan la hadli ma yarku waciyeel baan malaynayaa Sheekh Rusheeye waa in loo yeedho Isaaq jinkii Soomaaliland waa in laga saaro Isaaq jinkii Soomaaliland aan ka eg haddii fan ciiltiro sheekh rusheeye waa in loo yeedho oo isaaqa meel la isku keeno oo biyo lagu buufiyo inta taxaliil lagu akhriyo oo jinka laga saaro Soomaalilanta isaaq marka waxa la leeyahay isaaq inuu gaawan yahay isaaq jin Soomaaliland ka gaarsan wax isku arkaan ee isaaq wax isku ee isaaq sababti Soomaalilanta isku arkaan inaad wax kala ma wax kala ma lixdan kii isaaq Soomaaliland isku mu arkin sababti ma isku arkaan ma taqaana Soomaaliland because shalay baan u soo dagaalanay weeyeen ujeedadeena oo dhan nimankani waa niman ugu talagalay inay ku xisaabtamaan meeshan waad u soo dhimateen waad u soo dagaashadeen reerahan jaarkeenna soo maaha reerahan jaarkeenna meelna ma tegi karaan muqdishona ma tegi karaan meelkeenna ma tegi karaan halkaas inala joogayaan sida ayaga waxaynu siino ha iska qaataan waxaase ku xisaabtameen laakiinse sheekadaasi walaal anigu 2004 waxaan qoray article la dhaho
hostage of peace Soomaaliland waxaa taala nabad loo xidhan yahay Soomaaliland markaa tilada waraxan khaladka joojiyay waxa lagu leeyahay magaaladaada nabadeeda ilaali war nabaddu ceel bay ku dhacaysaa lagana soo saari maayo wallaahi hanad ka soo saareen iyo billaahi hanad ka soo saareen ceelka ay ku dhacdo adaana ku ridaya ee adeero Soomaaliland oo hans fahan Soomaaliland ma tahay nin muwaadin ma tahay waa burca ma joogtaa waa inaad mudaharaado oo tidhaahdo Muuse Biixiyo amarka garaadada fuli kana soo bax meesha warku waaba intaa wax kale ma saxaabada u istaagto oo nimanka dhulbahante ay arkaan inay yihiin niman deegaankooga iyo dhulkooga iyagu haysta kadibna kula galay heshiis oo Soomaalilandnimada ilaa waa heshiis ilaa dowladnimada sideedaba waa heshiis dowladnimadu ummadi maxay dowlad ku noqotaa waxbay ku heshiisaa waa ummad heshiisay haddaynan ummaddu heshiis ku galayn anigu iminka waxaan u arkaa wallaahi billaahi tallaahi shimbro hoos waxaad ka qoraysaa ma dhacayso Soomaaliland ciidankeeda waxa lagu ilaalinayaa reero dhul baana lagu boobayaa anigu waxaan aaminsanahay anigu gada buursi baan la hadlayaa niyow anigu niyow maba rabin bayna dadka u doodo niyow ciil tirow aday waalay moot okay okay ku soco ku soco inamadaas si loo qodob dhe waxa ku sugayaa si iyo anigu laba kelmadoodun baan dhahay yara suga markaasaad qaylida anood may galabada boodeenaan waa maan iniga si baxyaaba yaanigu haya aigu tolkay laba kelmadoodan dhaho inaad yara dhegaysid anigu tolkay baa laba kelmadood dhahay wareeg war qolkii anagu aan lahayn ba xikaad ku maamulaysaane balma yara suga beesha dhexay hargeysa burca ka timid ay maamulin walaalay warqolkii aanu lahayn war horta muud walaal naga yara gal hal dag xitaa meeshii aanu lahayn nagu durmaamulina walaal muud naga yar galo naga yaraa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 a
saaqo ilmo aad yar tal baynu nahay annay maamulina tiktok ayra lagu baamushan isdiyiri meeshan gaal baar lagu maamulin maayo madud aan lagu maamulin maayo dhigayso jiray war meesha waanu leenahay ma aha ee ninkaasina ha hadlaana hadalku waa leedahay waxa aad hadalo halka hadalka uu qaybiyo niyo idib waxa doontaan ba ahado halka hadalka loo qaybiyo niyo cawri ba tahay ariye ciintiro inaadeeru goobnimo qaado oo habeeyo muus ha galaan labada galeeyaan niyo anuu sidii degay laba laamin ay u bixin anigu dabeecadahayga samee anu cidna uma saxaan uma falo markan oo kale waa in runta la qaata hadii kale oo aan suri weeyaan inaga deji bracaawo bracaawo inaga dejin kan waa mid caliyay arniga meesha ay soo halka aad limaysid iska deginaade iska deg la ka casaynaade iska deg iska deg kuwii ni kala baan u taaglaanahay abe iska degaade qalankii Soomaaliyeed ay wad burburinaysaan iska deg waalid casaniga lagu dayay runta dhigaysta gadi buursiyo TikTok baynu joognaa qaranka aynu rabnaa inaynu difaacno Soomaaliland baynu rabnaa inaynu u heelino waxaynu rabnaa Soomaaliland dhul bahanta yahay isaaqle yahay kala buursinaya Soomaaliland waxaynu rabnaa ummada reer Soomaaliland oo dhan ay wadato lagu wada faraxsan yahaynu rabnaa
وهذه أركي هذا واحد سمينين وحقوق خصبة يعني تيسة وطيد الدقيسو إسقى أنا إن رصق قال إنه مصبح قبيل كنت دفاعه صابوا مذحونا قبيل كنت دفاع من نجحه إيه مذحونا هالشخصية دي سمينه عادي وقبيل كيس سمينه عادي وأهل كيس سمينه عادي وشرفتي سحبي منه قبيل وحين نريد مصبح مذحونها إكسن بريسن مصبح عبد وأنا شرف له مع مصلى ولو الأمر عين جم يستايله ما لحظة ما عينه لكن إذا وحين لنا مصبحي وسومن لاندر متي توك باتي دستور كيس سومن لا ورخي عنتي موسو موسو وإن لا جوجس ما يو إمبيتشمنت يا في غريس كوا حلاه وإن حلك لقاط تريه وإن قرن كلاقاط الدولة نمدي واد بابيسي ما حد كوا بابيسي الدولة نمدي الدولة نمدي موسو حد كوا بابيسي أمد يغيرن أو قبيلة أو دولك كولالة أو ديغانك كولالة بات عيدان كي قرنك جمهوري دي سوماعلا كولا دقالة ميسا شاليني سيريان ياسيد اسمي أو سول جوكتو إيا وودود إيا كالشالة بادو حد كولا دقالة عيدان كي قرنك سوماعلي لان قبيل كميدا دول بحانتا ماندر دول بحانتا نبات كولا دقالة ميسا عيدان كي قرنك موصبي حيو لابادا نين اي إساقا اي مدحوينياش دالك سوماعيبا qaranka Soomaaliland way daawaceen daawici ugu xumaa ee Soomaaliland gaaribi gaarsiyeen way burburiyeen Soomaaliland ruudkii ka saareen Soomaaliland xididada u siibeen sida geedka jiriday soo saareen inay tuura bayna rabaan maxaan u leeyahay islaam taqaana waxaan sida u leeyahay war dawladnimadu sidan maaha dawladnimadu waxa weeyaan deegaanka cid deegan inay dawladnimada ogolaato ilaa dawladnimadu waa wax la isku dardarsaday dawladnimadu ma aha kitaab quraan ah oo wax iyo oo samada ka soo degay ma aha Soomaaliland sideebe aqoonsi ku helaysa sideebad konfurta Soomaaliya ula dagaalamay sideebad ma jeerteen u dhigi kartaa boocamo oo xuduudda Soomaaliland aan imanaya oo garowe dusheeda saaran sideebaad u dhigi kartaa nin ma jeerteena Soomaaliland umadelan waxaad ku soo galeysaa passport iyo visa haduna nin ka dhul baahantay Soomaaliland dhignimada kula ogolayn sideebaad aqoonsi u raadinaysaa Muuse Biixiyow iyo Ahmed Maxamed Maxamuud Siiraayo labadeena nin baa dagaalka sokeeyay Soomaaliland ka soo bilaabay adna waa soo bilowday in kii askariga ku ahaay saaxiibka ahaay SNMT kugula jireena uu dhameystiraya qorshahaaga iyo oo qorshe uu soo bilaabay bay ahayd Siiraayo Muuse Biixiyow uu dhameystirayay sideebaad markaa dawladnimo lagu helay waa inaad keentaa waa in proof nasiisan caddeyn Soomaaliland dhignimada tahay markaan waxaan aaminsanahay Isaaq Soomaaliland maaha madaxweyne Muuse Biixiyow Soomaaliland u dhashay oo Soomaaliland ah oo dawladnimo Soomaaliland dhignimada aaminsan maaha Siiraayo wuxuu ahaa nin Soomaaliland dhignimada aaminsanayn boqolkiiba sagaashan Siiraayo laakiin uu ka siyaasad fiicnaa Muuse Biixiyow oo nin weyn oo garaad leh oo aqli leh oo garasho badan oo garasho ballaaran labu haa isagu ilaakiisa talada marba laga xumeeyay niman ka hooseeyaan ka xumeeyay marka maxay noo baahan inagu gidi buurshaadeena inagu aad inuu gidi buurshina waxay noo baahanay qof kasta oo gidi buurshiyo gobolka awdal degan go'sideedii tuman jir ah qof kasta oo gidi buurshi ah oo jooga gobolka awdal oo qori qaadan karaay waa inuu qorigiisa iibsado waa inuu qorigiisa diyaarsado waa inuu rasaastiisa diyaarsado waa inuu hubkiisa diyaarsado waa inuu isku diyaariyo inuu deegaankiisa iyo dhulkiisa qacantiisa ku qabto waa inuu maamulkeena aynu yeelano oo aynu gobolkeena iyo deegaankeena aynu ku qabsano qamahaynu qabsano magaynu wixina qabsano aynu deegaankeena haysano aynu dhulkeena inagu qabsano aynu qabano harbayno unahay meeshayna ku biireyna markaa in Itoobiya ku biireyno nijiis la galeyno oo maamul goboleed noqonayno hadeenu dawlad gaar ah noqonayno hadeenu waxaynu doona noqonayno beesha walaalaheena Isaaqna waxaan leena ilmaar reer dirbayn maay nima tolayno maay shalay weynu istilnay dawladdiisa yar barreys ku keen direysay maanta shaar dawladeed xirinina iska dhiga shaarka dawladda jinka Soomaaliland Isaaqo inagu dhacay iska saara Allah iniga saare
جينك سومالان قف كستو اساقه كدحو ولا جينك اسك صار اساق سومالان درنمدا اسك صار جينكنو دد شعب النقضة دد شعب نقضة او مدحدي من خن قبطا او ددك سومااليد قبطان ان خوغ هو هيستان حكومه هيسن كرتانه انكاي سومالي وين خوغ انغو هيسن ويدي ك قبطا والله هدي تال عمي صومبا إيماني سميش هذا لك صوغابي وات كو ديراتي عمي صومبا إيماني سبالكن إيك إيمي كادوغو تيك توك بار صوغش نوح تاني بار صوغ صورتي أنفع بانا صوغ قارتي وارانيقا ها إيك بالمقع عادي واخي واريقا فلندها يقليني توليقا كوزي سعوكوزي سعو هذا لك هاي صوغابي بدي والينا داني نسكو فهبلاني وحويين نوح تاني أيا دوغو فاني سامي قدي بورسي با دوغو فاني سامي سدول بانتا دوغو فاني سامي نوح تاني بتسوق قارتي وراها مركا ما أنا تبي قاعد يعني سب شو تبي قوم تسوق عن السو واحد طبقة حاصلة يا محوا ماني ماني بس أنا مرت السمرة هون تاني ديش كعوات ريرير والله تشيلي سبتيليو والله شدي نيجودي جور جور عياني وسيد حوالا هيو تبي تكبت رجت دجال الله يا قوري لقلاور تكاني ويدي كمية روح أنا هاي والله لي دي كما شفتيني دي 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 د